Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin. Waxaan maanta idiin wadaa buug ku qoran luuqadda afka Jarmalka iyo afka Soomaaliga, buuggan oo aad in muddo ahba iga sugayseen. Haddaba, buuggani wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo aad u waaweyn: kow, erayo; laba, wada sheekaysiyo; saddex, qaabka jumlada loo dhiso; iyo afar, naxwaha Jarmalka oo ah gramatiki. Haddaba, buuggani wuxuu caawin doonaa qof walba oo luuqadda Jarmalka ka bilaabaya A-Eins halka ugu hooseysa ilaa iyo uu ka gaarayo B-Eins. Haddaba, buuggan waxaa loo diyaariyey qaab uu fahmi karo qof walba. Wuxuu caawin doonaa ama uu caawinayaa buuggani qof walba oo raba in uu luuqadda Jarmalka A-Eins ka soo bilaabo ilaa iyo B-Eins. Waxa kale oo uu caawin doonaa buuggani qof kasta oo luuqadda Jarmalka barashadeeda xiiseynaya. Waxa kale oo caawin doonaa qof kasta oo raba in uu si iskii ah u barto luuqadda Jarmalka oo isagu u isbaro meeshaa doonta adduunka ka jooga. Haddaba, yaa qoray buuggan? Buuggan waxaa qoray aniga oo ah macallinkiina baro af Jarmalka oo diyaariyey buuggan inta ugu badan. Waxa kale oo buuggan qoray isna diyaariyey macallimiin badan oo aqoon u leh luuqadda Jarmalka oo u dhashay waddankan. Sidoo kale waxaa diyaariyey oo qayb aad u weyn ku leh buuggan qorayaal aqoon u leh luuqadda afka Soomaaliga iyadana sidoo kale. Haddaba, ma jeceshahay inaad heshid buuggan? Marka u horreysa, buuggani aad ayuu qiimihiisu u jaban yahay. Haddaba, haddii aad jeceshahay buuggan, waxaad igala soo xiriiri kartaa ciwaankayga emailka ah ee halkaa ku yaalla, sidoo kale Instagramka baro af Jarmalka, amba telefoon nambarkayga, amba isaga oo WhatsApp ah, kolba adiga sidii kuu fudud. Sidoo kale, u sheer garay oo la socodsii asxaabtaada iyaguna barashada luuqadda Jarmalka jecel amba xiiseynaya ee aan ku xidhnayn YouTube-keena. Baro af Jarmalka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.